qofka maalka xaraamta ah caado ka dhigta oo cuna saddex cuquubo ayaa haysta. Cuquubo adduunyada ayuu la kulmayaa, cuquubana qabriguu kula kulmayaa, cuquubana aakhiro ayay sugaysaa. Si fiican u dhegayso. Haddaad laalush qaadatay, haddaad rishwo qaadatay, haddaad xoolo beena been ku qaadatay dad xooloho, haddaad waxaan sax ahayn dadka u qariso ku khiyaantay, haddaba dhegayso. Saddex cuquubo ayaa ku sugahay adduunyada, cuquubaa kugu sugaysa. Cuquubadaasi adduunyadu waxa weeyaan in Ilaahay maalkiisa khasaareeyo oo baabi'iyo, maalkii baa gubanahaya, Ilaahay baa tirtirahaya, barakadii baa laga qaadaya, wixii waa badan yihiin nacfina ma leh, wixii waa badan yihiin ciddiina ma deeqaan. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kulligii iskaa tirtiro, iyo in waxa weeyaan adoo gacanta ku haysida u jeedi uu ku deeqi waayo barakada laga qaado. Waxay kaloo noqon kartaa cuquubada adduunyadu cuquubatan fii jasadi, cuquubo ilaahay jasadkaaga iyo xibnahaaga ilaahay ku sallido. Ilaahay inuu cudur kugu sallido aa ka kici weyd, ahalkaaga ilaahay inuu ku sallido. Wax alla wixii xaaraan aad daldalaysay waxayba kaaga dhammaanayaan isbitaal iyo dawo iyo diyaarad inaad ku raacid oo caafimaad ku raadisa bay kaaga dhammaanayaan. Cuquubo ilaahay baa ku haysta. Nin ayaa wuxuu ahaa nin xoolo badan dadka qaaday, xoolihii uu ka qaadayna ka khiyaanay, daaro badanna ka tabcaday. Markii dambena cudur baa ku dhacay. Meel kasta ayuu aaday oo maray, dawadiisa wax sheega la waayay. Wax allaaliya wax dawadiisa sheega waa la waayay. Meel kastana waa ka raadiyay dawadiisa. Inuu xoolahan xaaraanta asagu dadka dhacay oo khiyaanayna waa uu yahay. Cudurro ayaa kugu dhacahaya haddaad xaaraam aad qabtid oo ogow, ama ahalkaaga aad ku bixinaysaa baabi'inaysaa. Cuquubada qabriga wuxuu nebigu sheegay sallallaahu calayhi wasallam, waxaa jiray maalintii Khaybar nin addoon ahaa oo saxaabi ahaa oo nebiga sallallaahu calayhi wasallam u khidmaynayay, meel baa inta la degay. Markaas markii laga soo dagaalkii Khaybar uu dhacay oo ghaswadii Khaybar waxa weeye xoolo badan laga qaaday gaaladii, ayaa ninkaasi wuxuu qaatay Midcam ayaa la oran jiray, wuxuu qaatay go' ka mid ah xoolihii ghaniimada ahaa, go' ka mid ah ayuu qaatay oo weli aan la qaybin. Intaan la qaybin buu la fiicnaadoo qaatay. Asagoo jooga ayaa waxa weeyaan waxaa ku dhacay leeb iyo gantaal cadowgu soo riday baa ku dhacay. Mar uu ku dhacayna waa dhintay. Waa saxaabi nebigu u khidmaynaya sallallahu calayhi wasallam, gaalo ayaa dishay, intaasaa iskugu darmay. Markaasay saxaabadii waxay yidhaahdeen hani'an lahu aljanna, hani'an lahu shahaada. Ninkaani waa nin ahlu janna ah oo janno helay weeye. Waxay ugu boogaadinayaan oo ku faraxsan yihiin inuu cadowga gacantiisa uu ku dhintay. Saxaabina uu ahaa nebigana khaadim u ahaa, janna ayuu saas ku helay bay yidhaahdeen. Shahaada ayuu helay ninkaas. Nebigu markuu maqlay buu yidhi kallaa maya, walladii nafsii biyadihi إن الشملة التي أخذها يوم خيبر لم تصبها المقاسم لتشتعل عليه نارا. إلهي بان كنت أرتده مرضي أو قاضي مالنتي خيبر انت عن لقيبين كهر أو قاضي قعي أيا قبري قد نحن يسكو قبنا هيو هي. أيو كنا رأيو عذابي. Ninka sidaas ahaa qabriga ayaa lagu cadaabayaa asagoo fadaaishaas oo dhan leh ayaa qabriga lagu cadaabayaa.
وقو قو قاضي بلقو عذابية ضدكي مركي أي مغلين أي قفل بنتون نحي أو أرقا قحي أي وحيو هاي سوان قاضي اسككين صحابة الرقبة وحي كينين شراك شراكنا وحا ويان كبتا سون كيدوي كبتا سون كيدا ماشي هراء لبسون أما هالسون أي صحابة قاضي أي اسككين أنا يراه دي وحاني وحا لقو بحسنا هيا ما بأهبا مركي النبي قو كينين بها النبي وحي الشراك أو شراكان من نار وصون نارة أما والله وصون أو نارة أغادة أدقاتة دي نسكة كي الله نار مكو قبن لهي واغو دور درهم چوغة أيا صحابي دن وحاوية العقوبة دي قبر قو قبصت حاضو ملاين إيسا ليلة والنهارا رجل لالوش كقرانا هيا هيا ده خيانا هيا وحو مدل لوغو سور ديبي أولا يرسيا ليلا ونهارا أنو أبي يلهي ما حاضو ملاين إذا كو عددك وذا بنت كو إبسانة هيا وعقل قولي حكمة دودو أي نغطة وحي هلكا كليا مريان ما حاضو ملاين إذا كو وحا دعي دووينك دعي وما دوكيني ما حاضو ملاين إذا كو دخاتير تأه